war goormeen sidan noqono ee qofintu halkaas soo taago inoo yiri ragu hay isguursado reemiga hore ku heesi jiray in geel didaydidii male doonya isma qaadaan dumar dumar ma guursado sidee qofintu inoo soo dhex taago u yiraahdaa xeer baan suur in riixaya wadaya oranaya dumar kuna hay isguursado raguna hay isguursado abwaan yuusuf abdulla cismaan yuusuf shaacir oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay isla markaana wax laga xumaado uu ku tilmaamay hadal maalintii shalay ay ka soo yeeray gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya Marwo Sacdiya shir gudoonka aqalka shacabka ee Soomaaliya ee xamar ku yaala ayaa war ka soo baxay argagaxle runtii argagaxle anagu dadka diinta iyo dhaqanka labadaba ilaaliyaan u nahay shir gudoonkaas gabar kamid ah ayaan dhageystay muqaal laga soo duubay iyo qoraal laga qoray waxay ku doodeysaa waxaan ay u bixiyeen jinsiga ama in waxaynu xataa ku afka soo marin karanaba maaha in dadka ragga iyo dumarku guurka aynu naqaano inta laga guuro iyagu wax isu doontaan wax caalamka galbeed laga keenay ama dhaqankan galbeedka iyo gaarada laga soo waariday marka gabadhaasi waxay leedahay dadkii haddii aadna ilaalin weydaan oo iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa diintii iyo culimadii marmarsiya ka dhiganaysa waxay leedahay waa la wada gaaloobaya oo sidana la noqonaya oo aakhirkana waxay leedahay haddaan xeerka jinsiga meel marin waayo muqdisho way iskaga tegaya waa arrin runtii qof kastoo islaama argagax gelinaysa oo naxdin leh arrintaasaan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo inantaa waxaan ku odhan lahaa horta ilaahay u soo noqo ummaddana waa ummad islaama ummad waxaasi ka suuragelayaan maaha waxaan ku xusuusin lahaa gabadh iyana wasiir ahayd oo kaa horreysay oo weliba gabadha aqoon baan u lahaa inay xeerkan keentay baarlamaankii hore laakiin laga diiday waxaan aad u hambalyeynayaa ugu bogaadinayaa gudoomiye ku xigeenkii hore ee la odhan jiray muuday oo si fiican oo diiniya oo dadnimo leh uga hadlay arrintaa hore oo isu hortaagay isaga iyo aqalkiisii hore ee shacabkii hore ee baarlamaankii horeba ay u diideen waa ku bogaadinayaa runtii Soomaalida odhan jirtay meel aar ka kacay atoor fadhiisay gabadhan maanta hadashay waxaan leeyahay annagoo weliba ku nasteexaynayna arrintaasi suurageli mayso dad islaama baanu nahay dad dhaqan le baanu nahay dad waxaasi ka suuragelayaan ma nihin adiguna ka noqo adiga iyo cidda mashruuca ku soo siisay midna u suurtageli mayso taa inantaa intaasaan leeyahay saddex qolana fariimaan u dirayaayo mid waa madaxweyne xasan sheekh dee madaxweyne magacaagana waa xasan sheekh dagaal dhowa ku jirtaana waji islaamiya u dhigaysaan halkanna waxaana ka socda oo tii halkii ugu dambeysay dabal dib isugu noqdo oo arrimahan hoos u eega oo madaxweyne uu arrintaa mas-uuliyadeedu aday ku hoos imanaysaa wax ka qabo golaha shacabka waxaan leeyahay gabadhu markay hadalkaa lahayd waxaan arkayay sacab iyo sawaxan meesha ka baxaya waxa leeyahay nin baabari lagu yiri inantii heblaha kuu soo heestay wallaahi wuxuu yihi inantaa ay heestay lama yaabaniy ragga u heehaa heehaa lahaa ayaan la yaabanahay buu yiri golihiina shacabka waa wada qabtaan arrintan waa shir gudoonkiinii waxa waxaan samaynayaa iska daa idinkii odayaashii idin soo xulay baa dembigana ku dhacaya arrintaa shir gud baarlamaanow ama golaha shacabkow ceebtaa idin dultaala iska dulqaada oo golihiidii ka horreeyey sidaa aan u soo sheegay wuu iska dulqaaday oo magac iyo sharaf buu kaga tegayey ceeb ha kaga tegin idinku qolada saddexaad aan la hadlayna waa Puntland oo inantani ka soo jeedo dee reer Puntland idinka laftiinu arrintu wayda soo gelaysaa iyo ceebteeda iyo fadeexadeedu wayda soo gelaysaa had iyo jeer reer galbeedka ama gaalada ama marka dumarka xuquuqdooda meel baa lagaga dhacaya marka waxaa la shubayo dhaqanka Soomaalida dumarku waa cidda ugu xuquuqda weyn leh laba qabiil waxay isku dileen gabadh baa jirta intaasoo taariikhood baa dumarku leeyihiin inan sidaa loo eega baa laba reer isugu rogmada Soomaalida waxaaba lagu maahmaaha nin waa maxay iyo waa inta gabadh ka soo hadhay
بل ما ماذا حقت كدافي قبر يمر كذا حقوق بيجام بخن نوام حي بالي قبل يسبه وانت قبر كسو هدي بالي وهمبو قبر كسو هدي لكن كسو مالي ده حقوق دمر كم مقاني ما شرتي قريبات با كم مقانو نغير كيسي قيس كيسي رقم دي ايا دون ايا انو انا غني انا فوقو waxaan ku talinayaa inantaana mar labaad dardaaranka igu waxa weeye waxa ka noqo ku suurta galmayso waxaan ceebahayna kala tagmiisa hadda ku si adkaysato adiga taasan ku uuri madaxweynahaana waxaan leeyahay madaxweynow arinta wax ka qabo oo soo gacan gali shacabka xamarra waxaan leeyahay de mashaakilaadkan idinku qarxaya arkaysaan waxaanu bay ka bilaabmaya mashaakila Soomaaliyaba shacab xamar ba maaha Soomaaliya ba dagaaladan dabada dheerada iyo qaraxyadan iyo mashaakilaadkani waa waxan uqbadeedu bay ku qarxaya hadii wax laga qaban waayo intaas baan doonaya maanta inaan halka ka iraahdo Soomaaliland ereyban iyada oranaya kooban khilaaf ba ka jira siyaasiya waxaan maqlay gaala la sugaya islaamka waxa la faray hadda isqabataan kitaabka iyo sunnaha uu noqdo الإسلام كمر كده هذا قال عن سوق يا خلاف يا حلي ليسه بالكور إسلام نمدي سمحي نقول ليسه تاس تدوينها نقول عافية أنت هسا هذا الكل ما أنت كوكو بيني هاي هاد ويا واحد نقول هذا ليا سمالي لاني سمالي يا واحد آخر كي يقول ماها أنا وعالم الإسلام وحي كل سكر لي مشكلة ده ما نقول هذا لينا هن كي يقول هالك سوق شو جا هدي حمرة كهير قشو هالك أنا يدوس عنس نقول ما ليسه ويا بد يبوري تاني نقول بكرة جد بناء marka halkeeda inaannu dagaalka ugu geyno wax kaga qabano ayaa hadalkaygu daaran yahay oo aanan sugin inta anaga noo imanayso hadalkaygu waa sida halkana waxyaabo ka jira halkana waa ka dagaalamayna iyadana markeeda ayaanu hadii ilaahay ka dhiga sidan oo kale uga hawlgalayna laakiin maanta hadalku wuxuu quseeyaa arinta xamarka socota ee gabadhaasi soo bandhigtay iyo inta kale ee aamusanay hoosta kala socota ee waa mashruuc waan ognahay oo reer galbeedka bixiyo dhaqaale lagu riixayay hunguriga halka la galay waxaana ogaataan qof walba maalmo yar baad noolaanaysa waxaana ka dambaysa amalkaaga mooye halkaan heel cas amalkaaga mooye halkaan ciirsi kala joogin nin walba qof walba godka yar baad ka dambeeyay iyo wixii aad ugu shaqaysato fariinteeda kalena waxaan u dirayaa oo muhiim ah culimada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliyaba arrintan waa arrin diiniya dad inay ka hadlaan oo inay gabadaan maaha inay ka gabadaan maaha waa inay ka hadlaan culimada aad u dhiran ee had iyo jeer aan bogaadiya waa culimada Nairobi joogta sida Sheikh Umar oo kale in culimada kale ee Soomaaliyeedna way arrinta ka hadlaan khaasatan kuwa Muqdisho ee ay meeshooda ka dhacayso waxa kale oo yana aan farriinta kale u diraya de wax garadka sida madax dhaqameedko kale waa inay ka hadlaan iyana ganacsatada way inay ka hadashaa war dadku waxaan laga dul leeyahay meenay dad islaam ahay war gormeen sidan noqono ee qofintu halka ay soo taago inoo yiri rag waa isguursada reer miyiga hore ku heesi jiray in geel diday didi male doonyay isma qaadaan dumar ma guursado reer miyiga hore ku heesi jiray dadkeenii hore war miyeenan umad noolahay inoo islaama sidee qofintu inoo soo dhex taago u yiraahdaa xeer baan suur in riixaya wadaya oranaya dumar kuna isguursada rag kuna isguursada wa halkii la lahaa nin baad amleys galiyo yiri war goorma rag isadan u dhinta war fadhigaan ka kacno waxaan wax ka qabanno hadii kale adduunyada aakhiraba waa ku ciqaamayna waa ku ciqaamayna anagu intayadii nidiye war cidii kale xilkan u saaran yahay hadla Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa. واو اصبر كيسو في عايز احيى ما تكيش سما ما شاء الله صح معك شو بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa